mudane gudoomi ilaa ya maalinki golahan furmay waxaan moodaa in cagajid ku imaneyno halkan masuuliyad baynu ina saaran xilbana saaran umada xilban u qaadna subax walba golahan wuxuu ku furmayaa xubnaha lixda gaarin sideeda subaxina waan balanaa sagaalkana u furanaa tobankana kala yaacna ar waxaan soo jeedin lahaa dee horta maamul baa tihini xubnaha ka maqan amba xubnaha dee golaha xidhmayaba imanaya dee horta inaad dee aad qorshe ka yeelataan midda kale xubnahan dee labistetanka ahe magaalada qaarkood joogaan waxaa la xukun baqiyaan la garanahayna dee inaad si gooniya dee u wargelisaan aa balde la xisaabsataan haddii kale wuxuu noqonayaa haddii aynasan ku sii soconno inuu maalinta dambaba koorumka noo buuxsami waayo waana lafjab iyo dabarjab labaad iyo cawaaqib waxba aynu horseedi doono ummaddii xilka noo dhiibatay taana idinkaa maamul u ahaytaana waa dib u saxda ula xisaabsantaa cidda dee aan iman ahayn golihii talabaad waan ogsoonayn wixii halan ka dhacay maalintii shirgudoonka la dooranayay taasina waxay ku timid muxuu ahaa xeerka iminka xeeroosaadka golaha ee maantayna hor yaalla oo aan waadix ahayn oo qodobo badan iska hor imanayeen taladeen oo dhan haddayna ka dhiganno wax maalin kale ku dhammaanaysa sida maanta ajendaa ku dhacdoo kale dee doldolooyin baa imanaya waxay u baahan tahay arrimahan waa masiiri shan sano ayaa lagu dhaqmi doonaa marka ani waxay la tahay sidaa la soo jeediyey waa briyesaa dambena ha la soo akhriyo haddii la idhaahdo sabtida haddaan iskula imanno oo qof walba isagu wuxuu wax ka bedelaya uu keenay dee golaha keeno waxaa kaloo soo ururinayaa golaha wax badan baa laga rabaa ee ragga halkan fadhiya iyo kuwa maqanba dee waajibkaa qarana saaran waa inay mas-uuliyadda saaran gartaan oo xilkooda gutaan oo waqtiga dhowraan oo aaraada dadka ka xildhibaanada guuxaysa la ururiyaa la soo bandhigaa oo xeer laga dhigaa waxaa ugu weyna lanaga sugayna waa in wax urinno oo wax la imanno xeer la imanno baahiyaha kale bulshada laga turjumo waxaasoo dhan baana sugaysa maamulba intaan saacayna banaan kala yacna maaha waa in waqti la qaata oo wixii yaalla kolba waqti laga baarandega oo la shaqeeya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu hadal oo hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.